gudoomiyaha golaha sare ee muslimiinta ee dalkan Kenya marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano SUPKEM Sheikh Hassan Orinado ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay maanta magaalada Mombasa si kulul waxa uu cambaareeyay eed loo jeediyay xafiiska dacwadoogaha ee dalka ee Nuruddin Haaji wuxuuna u sheegay in eedaas aysan waxba ka jirin Hassan Orinado waxa uu sheegay in hadalka ka soo yaray mid ka mid ah dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada uu yahay hadal aan macno weyn ku dhisnayn isagoona arrintaasi ka hadlayay ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sisi kama viongozi wa Kiislamu twashangazwa kwa sababu Waislamu wako na haki kwa nchi hii kupata kazi kama kila mwana Kenya. Haiwezekani kwamba shortlisting ambaye ODPP ilikuwa inatafuta watu 140 katika list ambayo inasungushwa leo, watu wametoa majina ya Waislamu majina 14 peke yake, only 14 of them, and then wanasema kwamba ile ofisi inaonelea Waislamu, yani inapendelea Waislamu kwa kuwa kiongozi ya ile ofisi ni Muislamu. Lakini huyula ambaye anayofanya ile propaganda haiwezi kujiuliza kwamba ikiwa watu wanayoandikwa ni 140, what is wrong if you employ 14 people kama Muslim? What's wrong with that? Kwani hawa Waislamu hawana haki kuajiriwa kazi? Maneno ofisi ya DPP imekuwa na Waislamu wawili for a very long time since the establishment. What is wrong ikifanyika affirmative action to have the face of Kenya? Because it's a constitutional requirement kwamba offices ya serikali ikuwe na sura ya Kenya. Kuna shida gani ikiwa wale ambao wameweza kupata qualification wakaajiriwa katika ile ofisi? That one is actually profiling. Manake activists wanasema kwamba wale watu wako na majina ya Kiislamu na pia ni kabila ya Kisomali, the language that has been used. But when you start doing so in the country, you are basically profiling Kenyans. Hadalkan Sheikh Hassan Orinado ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii uu maxkamadda u gudbiyay dacwad ka dhana xafiiska dacwadoogaha ee dalka Memba Jaro oo sheegay in xafiiskaasi uu shaqaaleysiyay dad badan oo muslimiin iyo Soomaali isugu jira. Laakiinse eedaasi ayaa waxa uu sheegay Sheikh Hassan Orinado inaysan waxba ka jirin, isla markaana 104 qof oo la qoray 14 qof oo kaliya ay yihiin dad muslimiina, balse uu sheegay in arrintaasi ay la yaab ku noqotay eeda ka timid Masajaro. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Istaa, magaalada xeebeedda Mombasa.